arin yar baan rabaa inaan baraarujiyo oo beryahan socsocotay. Maalmihii la soo dhaafay waad ogeydeen dhibkii lixaadda lahaa ee muslimiinta ku gaadhay meeshii la odhan jiray ex control afgooy. Dhibaatada weyn markay dhacday baraha bulshada ee wax lagu qoro khaasatan kanaalkayga Bidaayatu Sabiil, waxaan soo dhigay hadal hawshaa ku saabsanaa. Hadalkaas waxaan xambaarsanaa xambaarayn iyo eedayn iyo ka bari noqosho wixii meesha ka dhacay. Xaggana uusan ahayn wax gebi ahaanba la taageeri karo hawshaas yaan soo dhigay. Hawshaasi waa la kala qaato, nin walba afku doono ku tarjuntaan, cariir baan ku soo dhigay. Maqaalka asalkiisu wadaad baa qoray, laakiin anigu waa u bogay. Markaan u bogay baan soo qaado meesha soo geli. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey qoliyo beryahan dambe ay nacfi ka galay baraha bulshada oo kumanti aada u raadiya, iyo in wax loo sheergareeyo ama like loo ila dawarsi waxaa bilowday beryahan casri ah. Nin meesha ka istaago manaq Allah yidhaahda baynu arki jiray. Hadda waxaa ba ilma adeer yaa laag ii saara subscribe ii dhaha ii sheer gareeya Ilaahay baa idinku dhaarshay. Qoliyo waxaa yuu ducaynaya ninkii wax ii sheer gareeya ama sii dira ama laag saara dambigiisa Allah dhaafa jannada Allah geeyo. Qoliyo ku dhaarin baayin baasha marka dhib badan bay horta inagu haysaa. Hadda waxa iga qoseeya waxa weeye waxaa xigay niman aan u malayn inay Soomaali yihiin yaa waxay soo dhigeen soo qoreen iyagoo odhanaya Xasan Xuseen Aadan uu yidhi wixii ex control ka dhacay waa sax. Dadkii meesha ku dhamaa oo dhan waxay ahaayeen gaali iyo murtadiin 4 mooye. Adoo beenta sidii loo qurxiyay buu fiirsada. Waxaan caawa rabaa inaan idin sheego inuu been yahay shuqul aanan ku lahayn. Qoliyaha beenalayaasha ee raba in mar ay kaarka ka gubaan mar bay taladu ka hallowdaa. Mar intay wax qoraanba waxay soo saaraan sawir cusub oo isla bilahan ah. Markaasuu wuxuu moodayaa ninka caamayga ama ninka muslimka ka fiirsanin, wuxuu moodayaa hawl dhab ah, ilaa sawirkii wadaadkii ayay cusbaba saaran. Marna way ka hallowdaayo xaajo cusub oo hadda waxay saaraan sawir 20 sano ka hore ama 15 sano ka hore. Ninkan hadda yidhi wadaadku ex control afgooy wixii ka dhacay buu taageeray. Way ka hallowdo wuxuu soo saaray sawir ah 2010-kii. 2010-kii miyaa ahayd? 10 sano ka hor sawir ha buu soo saaray. Arinta waa been, beri baan ka ahay shuqul kuma lihi, yaan lay beentaa lagu kadsoomin. Ma sheegano kuma mashquul, dhaqan uma lahayn hawsha inaan ku mashquul, laakiin waxaan arkay masaajidka markaan ka baxay oo kulay qabtay. Sheekhu ma waalatay, maxaa ex control u taageertay? Wadaad saaxiibaadna ayo bambaasa ka yimid oo naqiyo badan oday ah baa igu daraa. Quruuxa waa waan ka dhadhicin waay. Sawirkaaba waa saarana sheekh, adoo dagaalamayaaba hawshu. Waxaas bee weeye. Waxaa kaloo ogaataan laamaha amniga dalka Kenya warka intii la gaarsiiyey oo laga dhaadhiciyey bay ila soo xiriireen, su'aalo iga weydiiyeen. Dhib badan baan kala kulmay. Hawsha beenta ka waantooba iska ilaaliya dadka wadana haddaa taqaanaan waani wax u sheega. Ninkii haddaydan garanaynina sharkooda Ilaahay subxaanahu wa ta'ala naga xijaabo. Intaasaan rabay inaan ku baraarujiyo, wallaahu aclam.